waxa guud ahaan ba Soomaaliland ka socda cudurka talaalka dabaysha talaalka guud oo beegsanaya caruurta aan la talaalin iyo sidoo kale cudurka booliyada talaalkan oo iska gaashinayeen hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka WHO iyo sidoo kale ta caruurta ee UNICEF talaalka guud oo beegsanaya caruurta aan la talaalin ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo guud ahaan ba Soomaaliland ayaa si rasmi ah uga socda guud ahaan gobolkan Togdheer iyo waliba wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland goobihiisa ka ay ka socdeen talaalka kala duwan ee booliyada iyo sidoo kale cudurka dabaysha waxaan telefishinka caalamiga CBA u wareystay qaar ka mid ah dadkii caruurtoodu ay qaateen talaalada kala duwan kan oo ah meesha la dhaho Cabdullaahi Mulac oo dibiyada kamida talaalka waxa noogu yimid dawladda barakeysan Soomaaliland oo si fiican uga qabtay wax aad iyo aad wasaaradda caafimaadka oo talaalka oo isku dhan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa anaga waxa fadan Togdheer wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda nabal UFP oo iskaashanaya oo talaalkii sida aad baa maatiin sidoo kale waxa warbixin guud ka bixiyay mas'uuliyiinka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyagoona faahfaahin ka bixiyay talaalkan kala duwan ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maadaama talaalku yimi aanu goobtan aan joognay tii goobtii Mulac ADB-gi maxay ahayd ABG-gaas oo loogu keenay talaalka guryahoodii talaalkaas oo ah in goobaha la gaarsiiyo caruuraha aan talaalkii hore seegay goobtooda loogu geeyo markaa waxaan dadweynaha hooyooyinka iyo odayaasha waxaan uga faa'iideynaynaa inay ka faa'iideystaan talaalka oo caruurta goobahoodii baa loogu keenay ee caruurta talaalka u hagaajiyeen talaalkan ka jab la yiraahdo oo guri ka guri lagu gaaray degmooyinka magaalada Burco ku hareereysan ama IDP-yada waxaan ugu hooyooyinkana ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iideystaan tiimkan ka socda wasaaradda caafimaadka ee ugu yimid meeshoodii ama xaafadoodii ama degmadoodii waxaan idin leenahay ka faa'iideysta si fiican uga faa'iideysta maasha allah wasaaradda caafimaadkuna aad bay u mahadsan tahay gaadhsiinaysa talaalka kaamka weyn ee maxay tahay IDP-ga Mulac loo yaqaano waxaana ka socota shaqadii talaalka ee maxay tahay tiimka talaalka bikachapka loo yaqaano waxa la doonayaa talaalka in lagu gaaro guud ahaan caruur gaaraysa 36,000 caruur ah ayaa lagu gaarayaa talaalka waxa ka shaqeynaya insha Allah inta socda muddo toddoba isha waxa ka shaqeyn doona dad gaaraya 300 oo qof oo shaqala ah ayaa ka shaqeyn doona insha Allah marka waxa weeyaan faa'iidada talaalka uu leeyahay waa talaal lagu gaariyo caruurta aan talaalka hore u qaadan bulshaduna way ka faa'iideysataa barnaamijka talaalka ayaa cusub ee maxay tahay caruurta maxay tahay inta 5 sano ah lagu talaalayo bulshada waxaanu ka codsanaa hooyooyinka iyo waxaanu ka codsanaa inay runtii si fiican uga faa'iideystaan talaalka goobtooda ugu yimi maadaama talaalku markii hore ka fogaa goobahan hadda ay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha WHO iyo UNICEF soo gaarsiiyeen iyo wasaaradda caafimaadku waxaan ugu baahanahayna bulshada sida fiican uga qayb qaadanaysa oo helana waan ugu baahanaynaa asalaamu calaykum halka waxaanu jooga tiimkii talaalka oo ka faa'iideysanaya talaalka awoodi waayeen inay MCH-ka tagaan yiri war tahli weyni oo maanta ka faa'iideystay intaas oo kumanaan oo caruur ah ilaa maanta ilaa shalay oo qura intaas oo 100 qof laga talaalay xaafadan markaan wareys la yeelanay kun maxay u tagay xanaanada waxa idin awoodan ku tagnaa ma hayno waa naga fogtay gaar kuma qaadi karno waanu shaqo tagnaa maanta jaaniskan oo heray hooyooyinkan iyo caruurtan aad baan ugu faraxsan doonaa shaqada wasaaradda caafimaadka jaaniskan maanta la helay oo soo dhaweeyay programkan loogu yimid dadka guriyaha house to house shaqaale caafimaadka ay ku garaaceen albaabada oo loo leeyahay kala caruurta laasha oo jaanis aad u wacan anaguna aan ku faraxsanay maadaama shaqada wasaaradda caafimaadka jaaniskan ay heleen bulshadeeda iyo dadka iyagu maanta wacyigelinta oo iyaduna ka qayb qaadanaysa dhinac socoto aanan heegar u nahay mar walba inaanu ka shaqeyno horumarinta bulshada ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV Burco.